waxaan doonayaa inaan dulis taago hadda waqtiga aan la hadlayo in yar ka hor saacad ka hor waxa magaalada muqdisho lagu khaarijay ama lagu diray xildhibaan ka soo jeeda Soomaaliland oo lagu magacaabo Axmed xildhibaankaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Axmed Dagax ayaa lagu khaarijay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadda xildhibaan ma ahayn laakiin xildhibaan hore ayuu ahaa xildhibaanka Saaka ama adigu abaaro COVID ku dhawaad aya qolkiisa hodel ka degala magaalada Muqdisho loogu tagay isagoo meeyay ilaa xarajanaha ka waraabiyo aan dilka xildhibaanka oo si aad iyo aad barabishada u qabsaday siyaabo kala duwan loo qaada dhigay iyadoo maalmo yar ka horun ay jirtay in hore loo dilay wiilal yar ka soo jeeda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabiilay todobaad saaxiibyaal markii ku horeysay soo hortaabay waxaan ka codsanay daawada muqaalkan aad meel dheer gaarsiisad fugeysaa muqaalkan saaxiibyaal muqaalkan waxaad ka codsanaya ugu yaraan 3,200 la inuu gaaro way iga codsi haddii awoodan wayan kasto ja waadkii agresiina saaxiibyaal markay tan lagii maado waxa doonayaa dulis taago hadda waqtiga aan la hadlayo in yar ka hor saacad ka hor waxa magaalada muqdisho lagu khaarijay ama lagu diray xildhibaanka soo jeeda Soomaaliland oo lagu magacaabo Axmed xildhibaankaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Axmed Dagax ayaa lagu khaarijay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadda xildhibaan ma ahayn laakiin xildhibaan hore ayuu ahaa xildhibaanka Saaka ama adigu abaaro COVID ku dhawaad ayaa qolkiisa hodel ka degala magaalada Muqdisho loogu tagay isagoo meeyay ilaa xarajanaha ka waraabiyo aan dilka xildhibaanka oo si aad iyo aad barabishada u qabsaday siyaabo kala duwan loo qaada dhigay iyadoo maalmo yar ka horun ay jirtay in hore loo dilay wiilal yar ka soo jeeda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabiilay in dilkiisu isagana magaran saa uu saada barabishada haysta laakiin isla wiil gudishiisa waa dilkii labaad ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee si bareera loo dilo mas'uuliyiin ka soo jeeda Soomaaliland oo magaran saa deegaan ka soo jeeda Soomaaliland oo lagu khaarajiyay magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan oo imika saacadahan baraha bulshada si aad u haysata ayaa siyaabo kala duwan loo hadalayaa welina aan faahfaahin buuxda ka soo bixinin ama aan ka soo bixin kala hadal hay'adaha kala duwan ee amniga ee magaalada Muqdisho oo aan sheegin sida uu dilkan ahaa iyo sida uu dhacay laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay daawadayaal aanu yaad ugu isweydiinayna arrinta dagaalka ee u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya arrimi badda iyo hawada iyo arrimi caanka ahaa waxa uu isu bedelay beegsiga dadka ka soo jeeda Soomaaliland ku dhaqan magaalada Muqdisho oo waa markii labaad ama dirkii labaad ee magaalada lagu la kacay dadka soo jeeda Soomaaliland ee ku jooga magaalada Muqdisho. Hadaba arintan ayaa la oran karaa waxay daba socotaa ama la is oran karaa waxay magaalada foolka ku haysa arrimihii badda iyo hawada ee Soomaaliland oo maalmahan arintood hadii aad u akhriyay. Waqtiga kor bila kor baa laga soo jeestay dagaalka laascanood iyo magaalada Soomaaliland u dhaxeeyay ama dadka reer laascanood haddana waxa bilaabay dagaal foolka fool oo waliba dagaalka loo yaqaan mirad mirka ama gaadaha loo yaqaan raahna Soomaaliya sida markii hore u dagaalam jirtay waqtiga hore magaalooyinka waxaan jirin sida la suudil jiray oo qofka masuulka lagu beegsanay meesha uu degan yahay ama lagu beegsanay goobta uu ka soo jeedo hadaba dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Soomaaliland sida ay u arkaan arintaas dad badan oo dhalinyaro asxaabna halka jooga qaar badan oo magaran saalka ku sugan ka shaqeynaya way jiraan arintan is soo tarkeeda oo waliba xildhibaan dilkiisana wax fudud ahayn maanta ayaa la oran karaa arintani waxay magaraasa ka dhigan tahay in magaraasa dagaalka Soomaaliland iyo dhexeeya Soomaaliya uu sii cuslaaday magaraasa ay arrimaha siyaasadda arbaacan kale oo kala hore waxa la yiraahdaa ama dadka magaraasa hore inoo kistana waqtiga soo gaarin laakiin dadka magaraasa mas'uuliyiinta hore wax kaga sheekeynayaan arrimaha isku dhaga dilka ee dadka soo jeeda Soomaaliland in hore dawladda siyaasadda barre oo kala saas kula isimin jirtay laakiin Allah waxa calamtaana uma oran karno wax aru dhacay buu ahaa hayaaban ka haldinaana wax caadi fadlisana ma qabyaaladaysan maaha ma doonayo anagoo iska deegaanka soo jeedna xildhibaanka maanta la diray haddana inaan ilaahdo qabyaalad yar yar habaan u hinay laakiin xildhibaan Soomaaliyeed xildhibaan umada Soomaaliyeed dhan matal u aha xildhibaan reer Soomaaliland u aha ilaan xaris jannaha ka waraabiyo ma oranayno cid gooni ama reer gooni aad dilay ama cid gooni qabiil gooni aad dilay dadka qaar si baraha bulshada ugu qoriyaan laakiin waxa dilay qof aqligiisu siiyay xumaanta uu qabo dadka reer Soomaaliland inuu halkaa ku dhex dilo xildhibaan ka soo jeeda Soomaaliland ama deegaan ahaan ka soo jeeda Soomaaliland laakiin xildhibaan Soomaali matalay markii hore ahaa waa fahantan Soomaaha maalmo yar ka hor bay ahayd ama magaran saay isla shalaynu hadal haynay dilka ilaahay uu xaristay Cabdinaasir ee magaran saay dahable oo isagana ka soo jeeda Soomaaliland oo lagu deeyay magaalada Muqdisho si fool xun loo dilo lagu dilay chargerkiisa isticmaalayay laptopkiisa sankana waxa kaga yaalan dhibaato inaad u farabadan magaraasa loo geystay intaan nafta laga saarin ama intaan nafta la dhaafin aan ilaahay si kastaba haato sidaad iyo daawada kula muuqataa dilalka qorsheysan ee magaalada Muqdisho ka socda ee dadka reer Soomaaliland gaar ahaan mas'uuliyiinta ama dadka xilalka sare ka haya xukuumadda oo xukuumadda ay beegsanayso ama xukuumadda ay beegsanayso ma oran karnay la beegsanayo maadaama inaan cadeyn u hayno xilibaanka dilkiisa in
عدس يعني مقرن زي وقته من إني كده نجرا هاي رئيس وأنا عبد الناصر يعني وقته هنا كم من هاي مقرن صار هاي ده نسوي شقية أنا أورين كيرين شو أكله حنا بان كده واحد لي أدى جوني ده لكن وهي حاجة فيها فحسنا كسب بحر أنا دلوا بدك دلوا سلبا تقطع ولا كنا مقطع مقال كشركة ما لدي كرسي سو تطبعنا أركان وجو أن توان ما وجد دكتور ما وجد دكتور هذا أنا أما أبني جوده أصحان أمي رسيه في تيار تكان أدبوا المحسنتين.